magaalada Toronto ee dalkani Canada, gaar ahaan garoonka weyn ee Centennial Park ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada, ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay ciyaaraha xagaaga ee loo yaqaan Somali Week. Waa ciyaarihii soddonaad oo muddo soddon jeer ah ayaa la qabtay ciyaarahan oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa kasoo qayb galay ciyaartoy kala duwan oo ka kala yimid mandaqada waqooyiga Ameerika iyo meelo kale, halka ay ciyaartoygii hore ee caanka ahaa naadiyadii kala duwanaa ee dalkeena Soomaaliya kuwo badan oo u soo ciyaaray ay iyaguna marti u yihiin Somali Week ciyaaraha ka soconaya xagaagan 2022-ka garoonka weyn ee Centennial Park ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa asbuuca oo dhan ciyaarahan sida ay u dhacaan iyo weliba waqtiyada wanaagsan ay dadka Soomaalida isu yimid ku qaadanayaan garoonka weyn ee Centennial Park ee magaalada Toronto. Ujeeddada ciyaaraha ayaa waxay yihiin kuwo dhexgal loogu sameynayo qurbajoogta Soomaalida. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ka soo baxana waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida qurbajooga isku bartaan, isla markaana ay isku weydaarsadaan oraahyo, halkana waxaa sanad walba ka abuurma saaxiibtinimo iyo isdhexgal wanaagsan. Kooxaha ciyaaraya ee idinka daawanaysaan ayaa waxay kala yihiin magaalada Hamilton oo cabaar u jirta, magaalo weyntan Toronto, iyo Colombo, Ohio oo ah dalka Mareykanka. Ciyaarta iminka hayay Colombo, Ohio waxay ku hoggaamineysaa hal gool, waxaana dhowaan furmi doona gabi ahaanba furitaanka ciyaaraha isagoo ay joogaan dad iyagu naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba isboortiga Soomaaliyeed qayb weyn ka soo qaatay isla markaana lagu ixtiraamay. Magaalada Toronto ayaa waxay la ciirciiraysaa marti fara badan oo ka kala timid daafaha dunida, waana mid ay reer Toronto caado u leeyihiin soo dhoweynta martida. Waxaadna moodaa magaaladu inay maanta la mid tahay adigoo jooga dalkaagii hooyo. Waxaan waraysan doonaa qaar ka mid a naadiyadii iyo weliba dadkii hore ugu soo ciyaaray Soomaaliya, kuwooda ugu caansan oon wax ka weydiin doono bal ciyaarahan siyaabahay u arkaan iyo weliba faa'iidooyinka laga heli karo. Waa hagaag durbo, waxaan idiin soo qabtay daawada yaaliye saaxiibayaalba mid ka mid a ciyaartooyga hore ee caanka ah dalkeenna. Isaga ayaa noo sheegi doona naadigu u soo ciyaaray, xilliyada uu ciyaaray, iyo weliba qaybihii uu ka soo qaatay guud ahaanba ciyaaraha Soomaaliyeed. Mudana ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee S M S. bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad idinku mahadcelinayaa dadkiinan meediyaha ku shaqo leh, aad baan idinku mahadcelinaynaa waraysiga aadna waraysanaysaan iyo ciyaaraha aan ka soo qayb galnay sanad guuradii soddonaad ee ururka Today. Aad bay ugu mahadsan yihiin casimada ayna casimeyn. Waxaan ka imid magaalada London. Waxaan aniga ahay ciyaartoy ahaa bersamaadkii 1979 ilaa 1987 u dheeraaya naadiga Wagad. Waxaan xilligii aan bersamaadkii aan dheelayna waxaan qaadnay 3 jambiyoon iyo koobab fara badan oo Soomaaliya loo dhigay ayaan gacanta ku dhignay. Ilaa 1987 wixii ka dambeeyna waa ka fariista ciyaaraha. Waxaan maantayna aan mahad u celinaynaa ilmaha dhallinyarada ah, jiilasha dhallinyarada ee ka soo qayb gala ciyaaraha. Hadda waxaan ka arkayaa garoonka dhexdiisa ciyaartoy ka timid Mareykanka iyo ciyaartoy dalka Canada ah ee inta ku ciyaarayso. Waxaan dib u soo xasuusanaynaa barisamaadkii aan ciyaari jirnay. Horta dhallinyarada ciyaarahan ururka Today qabanayso waa dhallinyaro aad iyo aad juhdi badan geliyey. Sanad guridii soddonaad ayay qabanayaan, dadaal dheeri iyo wax badan ayay geliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aan leeyahay ha lagu daydo dalalka Yurub, waxaan u sheegaynaa inay ku daydaan dhallinyarada Canada ee ciyaarahan ururka Today. Runtii wax aan lama ilaawaan ayay ka qabtaan sanad walbo, sidii stadiumkii stadium Muqdisho loo buuxin jiray ama stadia Konis. Wagaag mudan Cabdikariin Black, magaalada Toronto ee dalkani Canada iyo guud ahaanba dalkani Canada, ma markii kugu horreysaa misoora u timid? Wallaahi waxaan imid tuka retirement cap markii la qabanayay 2019-kii. Runtii waana la casumay, waa ka soo qayb galnay retirement cap markaan dhamaysanna ka bacdi. Waa markii pandemic dhacay, waxaa casumeen ururka Today. Kadib waxaa dhacay cudurkii ayaa adduunka saameeyey, kadib waan baaqanay. Hadda ayaa inoogu horreysay Canada mar labaad inaan imaano. Aad bay wayna casumeen, annagana waa ka gudoonay. Haddaan nahay London,
magaalada London ee UK marka dad badan ayaan ku nimid aad bayna ino soo dhaweeyeen runtii waxa waa sharaf iyo aad ba dhalinyaro fiican oo mar walba ee Soomaalida maartay soo dhaweeyeen iyo sharaf iyo qiimo kule waa Cabdikariin oo ciyaartii horaad ahayd Stadium Muqdisho iyo niraahdo Stadium Muqdisho iyo naadiyadu goobaha ku ciyaari jireen ee caanka dalkeena ka ahaa oo bulshada isugu soo ururi jirtay ee dhaxgalka lagu sameey jiray halyey ka dhaxmuuqda ayaa ahaan jirtay maxaa mid iyo laba oo dadka Soomaalida daawanaya u sheegi karta oo ciyaaraha laga faa'iidi kara waxaan u sheegi karaa horta ciyaaraha laga faa'iidi kara isdhaxgalka bulshada waa number 1 in dhalinyaradan maanta waxaan joognaa dalal aan anaga dalkeena ahayn ayaan wax ka tabcanay ilmana ku dhalnay marka ilmahaas waa inay isbartaan ilmaha Soomaalida iyo isdhexgalka bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed waxa kale oo laga faa'iidi karaa ilmaha in laga sii jeediyo waxyaabahan xunxun oo dalalkan maaragtay xagga aan dhihi lahaa daraag iyo waxyaabahan maaragtay qurunka ah ee isboortiga runtii waa midda keliya uu kaga badbaadi kara maaragtay waxa qurunka ama xun oo maaragtay jeelashan ay ka buuxaan ilmo Soomaaliyeed ama ilmo ummado kale ah runtiina waxa waa ilmaha isboortiga dheela mar walbo jir caafimaad qabo maskax fiyow iyo inuu dhinaca tacliinta u leexdo runtii isboortiga waxaas faa'iidadaas weyn baa uu leeyahay mar walbo wahagaag aad mudan aad baa u mahadsan tahay wahagaag daawada yeelay saaxiibba yaalba inta ciyaaruhu soconayaan haddii allah awood leh ogolaado waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaanba barnaamijyo ku wajahan ciyaarahan iyo qabsoomidooda iyo weliba halyeeyada soomaaliyeed ee bulsho weynta soomaaliyeed ka kala timid daafaha dunida aragtida ay ka qabaan guud ahaan dalkan kanada gaar ahaan ururka today iyo weliba ciyaartooyigii heer qaran ee dalkeena wahagaag waxaan soo gaaray antarnaajo waa taqaanaan sheegid iyo faahfaahin midna uma baahna antarow ku soo dhowo SMS TV marka ugu horeeya ka dadka Soomaaliyeed ee reer Kanada adoo matalaya guud ahaan ururka today in aad qabataan 30 jeer ciyaaro kala duwan sanad walba oo aad dadka Soomaaliyeed marti qaadaan dareenka ku gelinaysa muxuu yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay salaan iyo gaal laaba waxa maanta hortaagan wariyaha gaarka ee Maxamed Cabdullaahi oo igu soo dhaweeyay waa ku mahadinayaa sida ay igu soo dhaweysay waan ku faraxsanahay waxaan antaamayaa mise shucuurtay sameynaysa ummadda Soomaaliyeed inta ku nool Kanada inaan dhaqaalaha ka soo qaadno ayaa nagu taakuleeyaan ayna daadiyaan waa ku mahadsan yihiin sida maaragtay qaar badan oo aan dhimacyadooda aan tilmaamaynin laakiin mar walba u taagan inayna taageeraan waxaa meediyahana mar walba uu noor taagan yahay inala taagan yihiin inana caawinaan waa ku faraxsanahay sida aan nagu soo dhaweysay waxaan mar walbana aan diyaar u nahay inaan hataa dhalinyaro jiirka yaryar aan keenna ay shaqada nala qabtaan shaqada nagu bedelaan maanta annaga waa ka gaboobnay marka waxaan u baahanahay dad na caawino na sameeyo mar walbana waa dhahaa ururka today open waaye waa furan yahay albaab furan waaye laga soo qayb galo dhalinyarada weli waxaan si u sii tilmaamayaa in ay ka soo qayb galaan ay ka mid noqdaan sida loo abaabulayo waxyaalaha kullin aan barno waa ku mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi mar walbana waa kula taagannahay sidaa noola taagan tahay kula taagannahay thank you adaa mudan mudane adoo ku bilaabaya magacaaga iyo kooxii aad u soo ciyaartay iyo haddaad reer Toronto tahay iyo haddaad magaalada marti ku tahay intaba bal dadka la socodsii magacaygu waa Maxamed Axmed Deysane waxaan ka imid dhanka iyo Ingiriiska ayaan ka imid waxaana u imid ururka today oo u dabaaldegaysa 30 guuradii oo ay soo gaareen maanta ayaan taas ayaan u imid inaan ugu qayb galo waa hagaag magaalada Toronto ee timid iyo ururka today soo dhaweyntoodaba inagu u mahadcelinayna maxaa kaaga baxay guud ahaanba nolosha dadka Soomaaliyeed ku dhaqan qurbaha iyo midnimadooda sida muuqata aan uga jeedo markaan barbar dhiga dhanka aan ka imid oo Ingiriiska waxaan u maleysaa inay aad iyo aad xagga soo dhaweynta iyo xagga xataa isbartiibada iyo cayaaraha inay naga horeeyaan oo sababto dadka isu keeneen dad annaga aan isu keeni karno ma aha inkastoo aan ka dad tiro badannahay haddana waxaa u maleysa xagga abaabulka inay aad iyo aad nooga fiicaan iyo inay cayaaro ay wadeen 30 sano ay wadeen wax la dhaylsa kara ama ma aha wax oo u baahan waaye aqoon iyo karti isu tagtay u baahan marka aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka Soomaalida ku nool
ودنك كندا خاصة مقالة عن تورنتو سيدة آدياد كي نوسو دوين إيه سيدة أي أغو تاقيهن صومالة إني عيار وقبتان دلين يردود آدياد أيان أغو حنبالينا وهكذا مدانا أغو دنبين تي أورك توديو أتاقن تابقلين تي تربيين تي أوبادك صوماليهد مقالة عن تورنتو هي دلك كندا وحاد أكتهاي إن دلين يردو لباتو ينبضن أي صومارتي مركي دلين يردن تربون كفرده اي فراها بضن أركان عيارتو يجي هير قرن اي دلك ياني هويو ناديه دي كل دوناو عياري جري اي ودا جيرك صومالي نمادا اي قوبتن كموقان ايا محادث دي كرتا دلين يردا سو ويسكو بدلي كران او اي ارقنما اي كو قادن كران رنتي وحا امال ايسا اسبدل كرتتي اي كو حرنتا لكن اسكو دايسا شانا ويجرتا او انا نفتغينا dadkii naga horreeyay dad aan tar awreysanayso kale aniga qasatan isku xafadaan ahayn oo wuxuu ahay hooladaag oo ahay xilliga degmada ku dheeri jiray waa fiirsan jiray waxaan jeclaa sidoo u ciyaaray kooxo ciyaaray inaan ana heerkaas aan gaaro inkastoo laftigi aan kooxaha heerkood aan ku beere ayagana saaso kale ay waxay ku fikiri doonaan bari inay meeshaas ay galaan laakiin mid ugu weyn aan qabo waxay tahay dhalinyarada Soomaalida in aad iyo aad loo madadaaliyo oo ciyaaraha waxa u maleysa inay wax fiican oo dadka isku xiro iskuna soo dhaweeyo iyo in oo ciyaartoydan hadda ciyaaraysa marka ciyaarta dhamaato ay ka baxaan jirkooda uu daalan yahay marka suurtagal u maa inay wareeg ay aadaan taas waxay u suurtagelisaa inay gurigooda aadaan ay nastaan taasna carruurta Soomaalida waxay ka ilaalinaysaa muqaadaraadkii bannaanka ay aadaayeen annaga xilliga aan ciyaaraynin nasiib wanaag dhibaatooyinkan badan maysan jirin laakiin ayda laftigeedu waa ka badbaadna oo ciyaara jacaylka ciyaaraha uu qabto wax walba ayay ka ilaalinaysaa marka laftigeedu waxaan xasuustaa wax yar hadaan kula kaftam xilligan dhalinyarada ah oo soo baxay oo ciyaaraha aan geli rabay ayaa mar waxaan isku dayay inaan waxa loo yaqaan shishada inaan cabo markaan cabay ayaan kadib maalin ku xigtaan ciyaaro aaday oradkayga ord jiriyeen waa way isocweys waxaan dareemay inay tahay culayska meeshaas iga soo fuulay inay shishada tahay marka laba mid mid aan haysta inaan ciyaaray sii wada iyo inaan joojiyo go'aan aan ka gaaray xilligaas inaan joojiyo sababtoo waxaa keena ciyaaraha aan jeclaa ayaa keenay marka taasna waxay ku tusaysaa dhalinyarada in la jeclaysiyo ciyaaraha ciyaaraha markay jeclaadaanna waxay ka hari doonaan dhankaas kale ayay ka leexan doonaan marka today waxaan leeyahay sida ay dhalinyarada Soomaalida u madadaalinayaan inay sii wadaan oo aysan kaliya ku koobnaanin inaysan qabannin xilliga oo samarka oo qoraxda markay soo baxdo xagaaga ay inkastoo aan la socono inay tahay magaalada Toronto ama Canada wadan aad iyo aad u qabo laakiin garoomada in doorka waxa loo yaqaan inay dhalinyarada ay ku dhiilsiyaan oo ayaga naftigooda ay dheelaan oo xataa dadka waaweyn naftigooda inay u baahan tahay inay ciyaaraan ayaan aniga ahaan tala ku soo jeedi lahaa aad iyo aad ayuu mahadsan mudane wahagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba sida aad maqlayseen waxay dadka caanka ahi u soo gudbinayaan guud ahaanba ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada da'da yar iyagoo kaashanaya ururka tarbiyeynta iyo toosinta ubadka Soomaaliyeed today ay ah iyagu kuwa qabta ciyaarahan in ay ciyaaruhu dhalinyarada ka fogeynayaan muqaadaraadka wixii la midka ah ciyaaruhu intay socdaan barnaamijkan gaarkeen ciyaaraha ugu talagalay waa hagaag marka la kulanti wanaagsan saaxiibayaal si kasta oo noo daawanaysaan weli waxaan idinkaga imanaynaa Centennial Park oo ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ciyaarihii soddonaad ayaa lagu qabtay magaaladan waxaa isugu yimid daafaha dunida guud ahaanba ciyaartoyga heer qaran ee dalkeena iyo weliba marti sharafka kale timid daafaha dunida waa goob Soomaalidu isku aragtay waxaan la soo istaagay mid ka mid a dadka martida ee u ah ururka today ee magaalada Toronto isaga ayaa iskiin bari doona magaciisa iidii sheegi doona mudana magacaagaada ku bilaabaya bismillaahi raxmaan raxiim magacayga cabdixmaan cabdulla laha waxaa ka yimid from UK london qaasatan wembley aad ugu faraxsan ciyaarahan soddonka sano annaga kolleyba waxba wax badanaan ciyaarahan usoo joognay today ururka today waxay qabtaanna wax la qaban kara maaha laakiin waxaan leenahay ilaahayna la garag war hawsha haysiin annagana waxaan u malaynaynaa inaan ku dayasho badan sameynayna insha allah taalna reer UK magaalada Toronto iyo dadka degan Soomaalida maxaad odhan lahayd ood ka baratay ood jeclaan lahayd inay reer London maqlaan wallaahi horta ku dayasho badan u baahan tahay sababtoo annaga waxaan lagu soo abaabiyay dhaqan ah marti in la sooro la soo dhaweeyo oo ma arkin caawiye maalin la agtaagnaado waxaana keeneen waagii hore barasmaadkii dowladda hore ciyaarihii gobollada qof walba guriga lagu qori jiray inta waxaan ka dareemaynaa ciyaarihii gobollada camal inay tahay reer Toronto laakiin reer Toronto waxay qabteen waa dad isjecel waa dad ehel isu ah
ما أحدث سومال نمدو كوين تاوا لكن أنا غير لهم دهنا هاي وحان قبرنا إن وحكة بدلنا وبدل تشاء الله وأنا كنت يعني نادولا كران غل أورك توداي وأورك تو سنتي التربية أنت أوبد كسوماليات أوبد فربضن أو سوماليات با إمن كتربون كفريو وجديد dad keenan aan ka ah ee ka yimid gobolada kale ee ka fafog dalkan iyo waliba Yurub iyo meelo kale oo ka baxsan qaaradan America maxay idin ka baran ayaa isla idin ka baran karaan dhalinyaradaasi dhalinyaradaas kale markii inta la keenay ee arkay ururka today qasata hadda kale anaga kooxa naga socoto Hilltop markii inta yimaadaan different waa markii xaq joogan sababtoo ah markii inta yimaadaan waxay u maleeyaan hoygoodi saxda ahay inay yimaadaan Soomaaliya ma u maleeyaan Toronto inay yimaadeen Hussein Biyo kale haddo kale maanta kale asli joogna waxay ku leeyihiin sanadka ciyaarahan la qabahaayo waa nooga fiican yahay ciyaaraha kale aad tagno fursan baan kale anaga Soomaaliya geyn dhalinyaradan Soomaaliya iyo Toronto ku xisaabtaa hadda Yurub maba jecla weyn ku dheela ciyaaraha sababtoo ah waxa ku leeyahay Yurub saas ma laak u kulay Toronto iyo Soomaali different place waay marka waxaan leenahay inaan ku dayno insha Allah isku dayna anaga maadaama anaga naftirkeena reer UK meel weyn aan deganahay oo ma arkino qaarada Afrika iyo Europe iyo America waxba u dhaxeeso laakiin insha Allah waa dadaalayna wax tabarteena dowla karaan noqdo inkastoo ma arkino facility ga heesta reer Toronto anaga ma heesno waa weyn dhulka oo weyn waxyaala oo weyn laakiin insha Allah waxa isku dayna inaan wax badan anagana qabano aan ku dayno reer Toronto waxaan soo gaarna mid ka mid ah dadka ugu caansan Soomaalida waa Cabdi Nasir Soola uma baahna inaan idin sharaxo goorma Toronto timid Toronto saddex maalmood aan jooga laba sano ma imaanin aadan u misgareynay alxamdulillah maanta inaan joogno awu hagaag Soola waxa tahay nin caan ah oo dadka Soomaaliyeed milyoonaad ka mid ah ay daba socdaan aanu aan ka mid ahay ciyaarahan marka sawirka bixiso maxay dadka Soomaaliyeed barayaan wallahi ciyaarahan horta soddon iyo laba sano ay jirsadeen labadii sano ay baaqdeen covid kay u baaqdeen laakiin waa lagu xisaabtamaa meel walbo adduunka laga joogo waana meesha ugu weyn garoonka ugu weyn qaab kala soo ugu weyn marka waa lagu xisaabtamaa waxay waxa la yiraahdaa Somali Week Today markii leey Toronto waa festival dad hore aan isarka jirin soddon sano afartan sano isu keenta marka waa waqti farxad leh oo reer Canadana marti soorka soo sameeyna aad aan lagu faraxsan yahay Soola dadka faraha badan isugu imanaya magaaladan kulle isbarasho iyo saaxiibtinimo ayaa dhex maraysa maxaa ka soo bixi kara xagga midnimada marka ka fiiriso wallahi horta reer sporti qabiil ma leh dadku waxay isu keenaan sportiga iyo kalgacaylka isu keenaan habeenadan waad aragtay xafladaan joognay qof walba uu hadlayay waa soo dhaweynay la isugu imaanay dowlad goboleed qof ka socda la soo dhaweynaya waxa la isugu imaanay sporti isdhexgal isu imaansho iyo tan ugu weyn ah Soomaalinimo tan waxay keenaysaa dadka in ay soo arkaan inay Soomaaliyeen for the first time they don't care waxyaalahan kale extra ga isla socda looban baan marka runtii aadan ugu faraxsanahay sida loo soo dhaweeyay waqtigana la geliyay meelana la dejiray kama hadli kara aniga meel badan aan tagaa adduunka laakiin hoteelo 5 star ah iyo cunto 5 star meesha kale aan ku arkaa dadan dacadu hadlo waa wadanka kanada qaasatan magaalada Toronto Cabdi Nasir Soola magaalada Toronto aad baad u taqaanaa dadkuna aad bay kaaga jecel yihiin intii aad ka maqnayd maxaa kugu cusub ku aragtay wallahi horta sanadkii ugu horeeyay waxaan leeyahay sanadkan hadda la qaato covid ko baabaaya sanad kale waxa ma ka walwalsanaamay saddexaad afraad sano inay soo gasho waxyaabaha aan misgareynay waxa ka mid ah time difference ah ee Soomaali waa toddoba saaxiligaan aan joogno dadku waxay leeyihiin oo maqoraxdii baa soo jeeda Toronto weli runtii jawiga hawadu fiican noloshii fiican iyo dadku oo dad gob ah runtii dad badan aan ku arkay oo deeso dambeey 48 adiga ka mid tahay oo gob ah oo soo dhaweyntooda aan loo kala harin maanta gaari baa lagu siinayaa hotel kasoo wax lagu leeyahay hal maalin lagama yaabo in hal dollar uu ka baxo oo aqada ku cuntid qof baa ku jiidanaya marka adoo lagu jecel yahay ka tagaysa sanadka dambana anagu oo u soo degdeganay inaan soo laabana runtii aadan ugu faraxsanahay waa hageeg daawad iyo saaxiibayaalba waa Cabdi Nasir Soola oo idinkaga imanaya gegida ciyaaraha ee Centennial Park ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii bal inaad ka hadashid ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ee dhibaatooyin fara badan oo xagga muqaadiraadka iyo geeri fara badan oo siyaabo aan wanaagsanayn u dhacday intaba la soo kulmay maxay isu imaanshahanu ka bedeli karaan
arrimahan horta waxay saameyn ku yeesheen Soomaalida Toronto kaliya ma ahan Europe meelo aad u fara badan Sweden Finland Ingiriiska Mareykanka meel walba laakiin xilligan samarka waxyeelada ugu daran waayo maalintu aad bay u dheer tahay qoraxdi baa soo jeeda marka dhalinyarada markay arkaan aabayaashooda hooyooyinkooda walaalahooda ay yimaadaan oo kubad lagu mashquuliyo mashquulkaas ayaa muhiim ah laakiin haday banaanka iska taagan yihiin oo iska socdaan oo ma aragtay waxba aan sameeyin bilaa amal yihiin dibaato ma shaki imaanays waana wax aad u fiican kaliya ma ahan in la baashaalo waa in dhalinyarada la tusaa dhaqankooda la tusaa dad iyo eeg oo Soomaali aabayaashooda hooyooyinkooda la isugu keena kadibna waxa hubaala inay ka badbaadeen dhibaatooyinka mar walba ka jira Soomaalida dhexdeeda oo waliba caana waa mahadsan tahay kaas wuxuu ahaa soola oo kula kulmay Centennial Park oo ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada waliina waxaanu ku jirnaa wararsiyadii aan ka qaadeynay dadka iyo ka soo qayb galay ciyaaraha waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka martida ee caanka ee yimid magaalada Toronto mudana ku soo dhawow adigoo is sheegaya magacaaga iyo magaalada ka timid iyo waxyaabaha aad jeceshahay dadka Soomaalidina la qaybsatay intaba Bismillaahirrahmaanirrahiim magacaygu waa Cabdirashid Islaaw waxaan ka yimid wadanka Ingiriiska magaalada madaxda London waxaan ka mid ah baahda sportiga halkaas waxaan ahay gudoomiyaha Somali Week UK London tartanka aan ku qabnaa annagana sadaan oo kale aan u qaban jirnay laakiin sanadihii hadda sidii inta ka dhacday qala xaggana ka dhacday oo ciyaarihii lama qaban insha Allah sanadkan waxaan rajaynayaa inaan dib u bilaawno marka aad aan ugu faraxsanahay inaan inta imaado aan tartankan kasoo qayb galo sodon gurida adoo su'aashaada wato hagaag magaalada Toronto timid ciyaarihii waa inoo furmeen ururka today baa idin marti qaaday maxaad ku aragtay Toronto oo dadka Ingiriiska la wadaagi lahayd Masha Allah horta waxyaalo badan aan ka baranaa reer Toronto annaga tartankan xataa xagga ku qabana Soomaali Week waxaan ka qaadanay waa inta waa naga horeeyeen 30 sano ay qabanayaan annaga 10 jiraan nahay marka mar alla waay arganay ma badan ka kororsanay sida ciyaaraha u qabaan maamulka ay u qabtaan tamartida loo soo dhaweeyay marti saan u tiro badan dadka maamulay ciyaartoydii oo wadamada ka imaanay maamulay waa arrimo badan ka qaadana markastaan inta imaano marka waa dad soo dhaweyn fiican oo khibradna u leh ciyaaraha 30 sano cunuga dhashaa maanta 30 jira awoowo gaari kara war isleedahay marka hagaag dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maanta ay u ooman yihiin midnimo Soomaaliyeed taas weeyaan goolku xagga midnimada adoo ka fiirinaya maxaa kaaga soo baxay magaalada Toronto horta Soomaaliya dhan way ku dhantahay reer Toronto waxyaalaha cudurka Soomaaliya kala qaybiyay waa ka fiirinaan dhig karaa waxaana noo tusaale ah garoonka sida loo wada joogo Soomaali meel kasta ay joogto waxaan dhilaa shanta Soomaaliya dhan way wada dhantahay marka waa waxyaalaha oo Soomaali kala qaybi inta waa ka caafad qabtaan qabaa reer Toronto daatin waxaan filayaa in ay daawada kugu cusub tahay in aan ku horkeeno nin isagu ii sheegay in uu dadka Soomaaliyeed baro cilmiga gool qabashada goalkeeperka iskuul ayuu leeyahay meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku leeyahayba iyo waxyaabaha uu qabto dadku tababaray intaba isaga ayaa inoo soo gudbin doona mudan adoo magacaaga ku bilaabaya magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdisaaq Faarax Goroje waxaan ka yimid magaalada London aad ayaan u mahadsantihiin sida sharaf leh aad noo soo dhaweeyeen Toronto today marka aniga waxaan leeyahay academy la yiraahdo Goroje Golkin Academy waxay ka furan tahay London Ingiriiska Muqdisho waxaan tagay Garoowe Baydhabo Kismaayo Hargeysa Jigjiga marka haddana waxaan rabaynaa aad sanadkan haduu la yiraahdo Hirshabeelle iyo Galmudug marka waa ka saasan hay awu hagaag waa arin cajiib ah waxaad bartaa dhalinyarada Soomaaliyeed sida goolasho loo qabto in aan soo galo iskoolkaas ama qof Soomaaliyeed aad u dooratid ardaynimo inuu noqdo muxuu yahay waxyaabaha laga maarmaanka looga baahan yahay horta marka ugu horeysa inuu jecel yahay goalkeeper inuu nin geesi yahay oo gloves goalkeeperka Soomaalida ma jecla laakiin dadka kale muhiim weyn waayo marka laakiin hadda Soomaalida way soo fahmayaan marka yaraana oo fiican in lagu bilaabo qof weyn wax ma la bari karo marka yar yahay academy inuu soo bilaabo oo goalkeeperka la baro sida loo qabto sida loo isku tuuro wax kasta barasho u baahan tahay marka dadka Soomaalida waxa maleen la goalkeeper in goolka iska galo si qabto buluuniga cilmiga oo sportiska waa la bartaa aniga shahaadaan ka haystaa ingiriiska FA ga marka wax kasta la sameynayo barasho u baahan tahay marka waxaan rajaynayaa maalinta uu qabanayaa ciyaartooda inta soo qabgasho boorteerada iyo caruurta inta academy ga insha Allah uu faa'iido doonaa waana ma santeen halkaas ka furan yahay London UK London ayuu ku furan yahay waa hagaag daawad ayaa leeyahay saaxiib ayaa waxa daawanaysa nin kamid ah dadka iyagu martida magaalada Toronto ku ah
oo ii sheegay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed baro sida loo noqdo goalkeeper ama gool haye mudana waa maasan tahay waa hagaag aan soo dhaweeyo mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalkani Canada ee iyagu suurta galiyay in dadka la marti galiyo waa kuma isaga ayaa iskiin bari doona wali waxaanu bartamaha kaga jirnaa ciyaaraha sida tooska uga soconaya gegida ciyaaraha ee Centennial Park mudana magacaagu ku bilaabayo magacaygu waxa la yiraa Ahmed Cilmi Kulmiye waxaan ku magacdheeraa Xibil Xibil ayaan ku aqaanada Xibilow dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaad marti qaadeen oo halkan isugu yimid maxaad filaysaan Toronto ahaan maxaad filaysaan waxaan filaynaa waxaan dhaqan u leenahay in aan 30 sano aan ciyaaraan qabannay haddana ay sanad guridi 30 noqotay laba sano aan ku jirnay pandemic in kala joojiyay laakiin hadda waxa uu maleysaa ururka today inay abaabuleen bulshada Kanadana ay siiba qaasatan Toronto iyo nawaaxigeeda inay u door gurbay inay soo dhaweeyeen ciyaartooda iyo wufooda ka imaanayso dunida dacladeeda diyaar baan u nahay magac weyn dad badan oo wareystay sida ay sheegeen ay guulo waaweyn wax ku oola ayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Toronto aanu ka mid ahay u soo hoyseen in aad inta in la eg soo hoyseen oo abaabulka inta la eg samaysaan siraha idin qarsoonay maxay yihiin wallahi waxaan aan si fiican u taabaqadna oo fiirinay qof walba hadda oo futimaada qof walba wax istaayla sidii xal oo kale nuuray iyo ninkan yu bebel yiraa walaal ila furi waxaan siinay hadiidad iyo congratulation iyo lifetime achievement waxa la yiraa hore loo sameyn qof walba oo wax sameyna oo dibadda iyo gudahana waxaan ugu talagalnay inaan siino biladahan waxaan ku nacaan baan ku lahay haddaan reer Toronto nahay waxaa xibilow adoo la hadlayay dadka Soomaaliyeed ee reer Toronto maxaad oran lahayd in ay dadkan marti geliyaan ay soo dhaweeyaan waxaan ugu baaqayaa sidii hore u sameeyeen maqaayadaha iyo dukaamada iyo meel walba sidii lagu yaqaanay iyo meelaha kale oo macmacaanka lagu sameeyay inay soo dhaweeyaan martida dhaqanka uu haajir Soomaali sideedoo marti soorkana aan ku horeynay annakana si reer Toronto hadaan nahayna qurbo jooga aan number 1 ka nahay marka wax dhibaato ma ku qabno waa suurtoobaysataas waxaa ila taagan Axmed Yiraad oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Toronto dalkani Canada Axmedow dadkan faraha badan ee caanka ah ee ciyaartoyga hore u badan in aad soo dhaweeyaan sirta ka dambaysa maxay tahay wallahi sirta ka dambaysa waxay tahay magaalada Toronto waa meel ay mataqaana after barismaadkii ka dambe waa meesha kaliya oo sportska oo Soomaaliya aad loogu ixtiraamo oona dadkii hore barismaadka sportska ciyaari jiray loo waco meel walba ay joogaan dhalinyarada yaryar oo qurbahana ku dhalatayna inay isku bartaan magaalooyinka ka imaada Washington DC London Edmonton Ohio Minneapolis magaalooyin kala duwan San Diego maxaa lahaa Hamilton Ottawa soo dhalinyaradaasi way isku bartaan waxaa ka dambeeya waxyaalo badan magaaladan dhalinyaro badan oo 30 sano oo ciyaaraha isku barteen oo mataqaana magaaladan Toronto dad isku barteen qaar xataa isku aroosay jira aan taariikhda ognahay oo ilmo ku dhaleen ma baanto maantana maxalla ilmooda ay waaweyn garoonka imaadaan marka sirta ku jirto waxa waaye macnaha Soomaalinimada maxaa lahaa midnimada iyo maxaa lahaa barashada ay isku baranayaan quraaca iyo diinta ma fahmin iyo wax walba iyo saaxiibo ay ku noqonayaan nin walba markuu meel kale tago magaalada kale ugu tago ninka kale u dhaayo hebel baa yimi oo mataqaana saas ah marka waxyaalo badan oo meeshaan maxamed waaye ka dhacday waddankan 30 sano ku jirnay insha allah waynu sii wadeynaa anaga haddaan mataqaana maxaa lahaa dadka kale u gudbinaynaa si ay u sii wadaan insha allahu tacaala waa hagaag marka la kulanti wanaagsan saaxiibayaal si kastoo noo daawanaysaan waxaan soo gaadhnay mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee caanka ah oo isagu ku sugan magaalada Toronto muddana ku sugnaa waxyaabo badanna dadka Soomaaliyeed diinteenna muqadaska uga faa'iideeyey shirar iyo kulamana la leh dhalinyarada waayeelka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee reer Toronto sheekh Cumar Faaruuq in badan ayaa waxaan kaala socdaa aaladaha la isku arko si fiican ayay ubadka Soomaaliyeed aad u dhiirigelisaa iyo waliba guud ahaanba duqeyda anigu aan ka mid ahay magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa timid waliba xilli fiican baa timid waa xilligu kulaalaha ciyaarihi ayaa socda waajibaadkii diiniga aad u timaadeen maxaa idiin qabsoomay maxaase idinka dhiman oo aad jeceshiin dadka Soomaaliyeed ee reer Canada inay la qabtaan
والله أدى ماستا أستاذ الله سبحانه وتعالى كبركايو وحنيق راه حدا مال وين غارتيس لكن انا سبحانه وتعالى داسن وسو امين انت اسكديب سالس عتيد بو اورك توداي ايا هلكان سو قبن قابيساي مددن اي جوجتينيس قبن قاودان ان سومالي اسكو ايمادو دنيقد اي ودا فايديستان خيليا اوغتahay يعني دنيقد قاقو لي دنيق قاقو مال لوغ ديلي كان لوغ سمي ان وحان قوخون دنيق الميديسانايا دنيق عياغايا اسكو ايمانايا كفتماي خيري وانا كان سميسانايا دد ادمانتا كولا كولانكين ارتينا وحا سبب وا اورك توداي ان ديغرا ماشا اسكو ايماتا هلكان انا غن هلكان وحا ايمان وح دنيقنا وعي جيلنو ان شاء الله تعالى كل ما بان لنا أحد النشاط عيدا وبريتو أحد كل آدي أدوين نقدر نروح على العالمية رود كده أدون إن شاء الله تعالى ما أنت واجونا نقدر ماشي مكوع عيقلن دونا أيجو يعني عيارة جيكو لسايو مسكح يروح ولا وعيقلن دونا إن شاء الله الشيخ عمرو أكل سؤال شو قدم بس كامر درجيو عيارها dad kana arkayso oo muslimiinta isuu yimid oo salaad halka lagu tukanayo oo diinteedu quweynaya inay ciyaaraan oo Yurub ka yimaadaan oo isu yimaadaan adoo xagga diinta ka fiirinaya fadli intee lag ayaa ku jira wallahi wax aad u wanaagsan waay yani muuminka daciifka ah iyo muuminka awood leh way kala fadli badan yihiin yani gaar ahaan Soomaal dhaqan leeyihiin Soomaali waa islaam yani anaga kanada joogna anaga waxyaabaha danteena ah ama ciyaaraha ah oo am dhaqankeena anaga sameysanayno in waajibaadkeen diiniga aan gudbisanayno oo wax ilaahno awri aatina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana in qofka mugta adunka fi risaala socod walaalkay ilaah ku xifdiyo ibn aadan dhaqaaq u baahan yahay waxyaaba anaga baan ciyaarno anaga dadkan ciyaaran aan ku dhiirigelino ayda salaad iyo waxyaaba waajibaad laga tageynin yani waxyaaba wanaagsan waa dad ana aad waxa ugu faraxsanahay waxay tahay aabayaakin adigaashin dhalinyaro cuslaatay in arman ay hoggaaminayaan sababta dhaqanka diinta ayaga yani asal iyo wanaag u ah in calaq dhalinyaro ay siiyaan dhalinyaro ay tusaan ayagoo boorigood ciyaarayaan salaadood duganayaan ay moqta jabi fiican ku dhex jiraan maxaa qoxoon wax ka wanaagsan ma jiraa aad iyo aad ayaa sheekhu maasatay waxana aad ugu faraxsanahay in aan kula kulmo waa hagaag walaal waa hagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba barnaamijkii gaarka ahaa idinkaga imanaya Centennial Park ayaan inta ku soo gabagabeyn doonaa hadii Allah awood leh oo ogolaado inta ciyaaruhu socdaana halkan ayaad nagala socon doontaan waa maxamed abdullahi intaas iyo nabadgelyo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha